أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصوب تاي مع السنين كسر دواد ورر حبي نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوكو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو دا ورر كي قدن بيه وحبي نمي إسنين سوغل يسوق دبا حساسي هاي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ورر كي قدن بيه الدقال علوس أو كسر عدد ديگان كبعاد وين ورر كنغسو غاريا ديگان كبعاد وين قبل كمودوك يا شيغ ين هل كاسي او الدقال كرد احمرا ير دور ساعة عدود دادك ديگان كيبلي تيريغ سوما عالي يوسكو دينا عاهي ايو كوحد الشباب سيدا ان حق تكو هل اينو الدقال كاسي ايا يميد كدب مركي هوبية لغو صوتوري مغالة بعاد وين كدبنا وحا هل كاسي هوبية ياشال لغو صوتوري كوبا حي عيدا مدى كاتيرسان دولة دا صوماليا وحانا كدب سيداسي كوب اللاود الدقال علوس والايسكو اديك سدي هوب كنوعية دي سكالة دوان دقالك ايا مخرين مدي عاوا وحو حوقي ساك السعودي دولايد كبعاد وين وحينا دادك ديگان كاهي شيغيان ان قسار حوق للقارسي عيدا مدى كاتيرسان الشواب اسلام مركاسينا سر رسميا لوما حقيجين قسار هسو قاري لابد دينا qaar ka tirsan meedadka kooxda al shabaab ayaa daadsan duleedka magaalada bacaad weyn sidoo kale waxa jira qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada dawladda iyo kuwa shacabka ahi ee u abaabulan habbeelad bacaad weyn waxa ku sugan wafdi oo hoggaaminaya senator abdi qaybdiid isla markaasina ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka galmudug kuwaasi oo gaaray maalmo ka hor si ay ugu kuur galaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi al shabaab ayaa marar badan weeraro ay san u kala xarin ku qaaday bacaad weyn balse dadka deegaanka iyo ciidan tiro yar oo ka tirsan qaybta 12aad militariga soomaaliya ayaa ugu guuleystay dagaaladii ka dhacay halkaasi dowladda iyo al shabaab labaduba weli kama aysan hadlin dagaalka bacaad weyn maadaama uu weli dagaalkaasi socdo waxaana labada dhinac soo kala gaaray gurmad ciidan oo xoog leh si kastaba ha ahaatee waxaa laga yaabaa ilaa caawa halkaasi inuu dagaalka ka sii socdo isla markaasina wararkii ku soo kordho berri wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan dhinaca kale guddoomiyaha shabeellada dhexe oo saraakiil kula kulmay magaalada jowhar guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed mayre makaraan ayaa maanta magaalada jowhar kulan kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad gudoomiyaha gobolka ayaa gudoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta maxkamadda ka codsaday inay xafiiska furtaan magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle shaqada maxkamadda jowhar uga bilaabato ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed ayaa faray in amniga si wadajir ahi uga wada shaqeeyaan saraakiisha qaybahooda kala duwan magaalada jowhar hareeraheeda ayaa waxaa soo buux dhaafiyey ururka al-shabaab isla markaasina shabeellada dhexe ayaa waxa ay noqotay meel ay ururka al-shabaab xoog soo saaraan isla markaasina weerar xooggan ku soo qaado xalay ayay ahayd markii raagaceelle gebi ahaanba laga soo qaxay maadaama ururka al-shabaab ay dagaal ahaan ku soo rogaal celiyeen dhinaca kale xog xasaasiya urur islaami ahi oo xiriir la leh al-shabaab oo looga dhawaaqay dalkaasi etoobiya waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dalka etoobiya laga sameeyey urur la magacbaxay islamic state center oo xiriir la leh al-shabaab hase yeeshee dowladda etoobiya ayaa sheegtay inay durba gacanta ku dhigtay xubno ka mid ahay ururkaasi maxamed rashaad oo ka mid ahay hoggaanka ururkaasi ayaa warbaahinta o b n u sheegay in ururkooda uu xiriir fiican la leeyahay ururka al-shabaab iyo daacish isla markaana ay la dhacsan yihiin fikradda ay aaminsan yihiin ururka islaamig state center ee dalka etoobiya xeer ahaan iyo fikir ahaanba wuxuu la socdaa uu ku xiran yahay ururka al-shabaab iyo daacish ayuu yidhi maxamed rashaad ururkan ayaa waxaa tababar siiyey xubno sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab sida ay sheegtay dowladda etoobiya waxayna sidoo kale dowladda sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo ay dibadda ka helaan ururkani ayaa waxaa laga aasaasay gobolka baale ee oromiya waxaana ujeedka loo sameeyey lagu sheegay sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan talada dalka etoobiya dowladda etoobiya ayaa sheegtay in ururkani uu hadda bilaabay inay dadka ku dhiirageliyaan inaysan wax canshuur ahi siinin dowladda taasoo laga yaabo inay iska hor keento dowladda iyo dadka shacabka ahi ee markii hore bixin jiray canshuurta ugu dambeyntii xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkani ayaa waxay gaarayaan ilaa 25 qof waxaana xusid mudan inay isticmaalayeen magacyo carbeed si kastaba ha ahaatee ururkani ayaa haddii uu sii xoogaysto waxaa macquul ahi nabadgelyada ka jirta etoobiya inay dhulka la gasho sida al-shabaab ay dhulka ula gashay soomaaliya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ayaa ka dambeeyey beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta beelaha dega magaalada muqdisho ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin cidda ka dambeysa beegsiga siyaasiyiinta u dhashay magaalada muqdisho oo toddobaad gudihiisa lagu dilay ku dhowaad 20 qof kuwaasi oo 9 ka mid ahay dhinteen shalay oo keliya
musiibooyinka u gaarka ah dadka muqdisho iyo haldoorka ayaa soo jira sanadihii la soo dhaafay hase yeeshee waxay dhibaatada ugu xoogan ay bilaabatay markii toddobaadkan qarax lagu dilay maamulkii deegaanka Garis Valley ee duuleedka magaalada muqdisho iyo dad la socday kuwaasi oo ah dhalinyaro wax baratay oo ka soo jeeda reer muqdisho maalin kadib waxaa qarax miino oo halis ahi ka badbaaday guddoomiyaha degmada yaqshid oo isagana ka tirsan aqoonyahanada reer muqdisho iyadoo arrintaasi ay walwal abuurtay ayaa haddana la toogtay guddoomiyaha degmada hodan inkastoo aan weli la caddaynin sida uu kiiskaani u dhacay allah u naxariistay marxuum cabdixakiim dhagajoon ayaa lagu aasay magaalada muqdisho waxaase ku xigtay in shalay qarax lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan muddulood gaar ahaan muxyiddiin xasan afrax iyo xuseen caraale caddaan oo labaduba ka tirsanaa baarlamaankii hore ee soomaaliya haddana ka mid ahaa siyaasiyiinta beelweynta muddulood ee miisaanka leh qaraxaasi waxaa ku dhintay afar qof oo ciidan ahay sidoo kale shalay oo keliya waxaa muqdisho dilo loogu geystay shan qof oo shacab iyo ciidan isugu jira sidoo kale rag nabadoonna ahi ayaa lagu dilay bakaaraha taas oo wadarta geerida ka dhigaysa sagaal qof iyo afar dhaawac ahi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin kuwaasi oo dhammaantood isku heyb ahi ama u dhashay reer muqdisho xildhibaan mahadsalaad ayaa shalay sheegay in dadka muqdisho uu ku socdo beegsi toos ahay sidoo kale waxa uu sheegay in shaarka al-shabaab lagu beegsanayo haldoorka reer muqdisho si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya iyo fahad yaasiin ayaa qorshahooda waxa uu yahay qof kasta oo ka aragti duwan inay halkaasi ku qaarijiyaan maxaa loo waayay fahad yaasiin gaari oo la socday ama wafdi oo la socday oo qarax ka badbaaday hay-adda sirdoonka nisa oo xukuma fahad yaasiin inay gacansaar xooggan la leedahay ururka al-shabaab isla markaasina qof kasta loo adeegsan karo in ay ururka al-shabaab qarxiyaan sidoo kale waxaa walaac xooggan laga muujiyey miinooyinkan casriga ahi ee labadii bil lasoo dhaafay lagu qarxinaya siyaasiyiinta beelaha ka soo jeeda muqdisho isla markaasina waraysi xalay uu dhiibay taliye ku-xigeenkii hore hay-adda nisa ayaa waxa uu sheegay miinooyinkaasi inay halis weyn ku tahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay gobolka hiiraan wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab ay weeraro culus ku fuliyeen degmooyinka buuleburte iyo jalalaqsi ee gobolkaasi hiiraan weerarada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa xigay dagaalo dhex maray al-shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dalka jabuuti ila deegaanka ahi ayaa inoo sheegay in weerarka dhacay degmada buuleburte lagu dhaawacay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo axmed faarax booniye iyo sidoo kale askar kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale weerarka labaad oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dhaliyay iska hor imaad dhex maray ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa waddanka Jabuuti iyo Al-Shabaab kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay weerarkaasi balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u xooggan xaaladda goobihii lagu diriray ayaa degan balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay degmooyinka Buuleburte iyo Jalalaqsi al-shabaab ayaa maalmihii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fulinayso gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka hirshabeelle dhinaca kale ergega qaramada midoobey soomaaliya oo gaaray dhuusamareeb ergega qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james iswan iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug james iswam iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug cali daahir ciid intaasi kadib ayaa wakiilka qaramada midoobay iyo xubnaha la socday loo galbiyey madaxtooyada galmudug oo uu kulan kula yeelan doono madaxweyne qoorqoor kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka la filayo inay dhacdo james ayaa maalmihii u dambeeyey wada wada tashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka isaga oo kulan habmaqal iyo muuqaal ahi la yeeshay madaxda maamulada puntland iyo jubbaland oo ka biyo diidan hannaanka doorashada 2020-ka soomaaliya ayaa waxaa ku soo food leh doorasho isugu jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana hareeyey khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si kastaba ha ahaatee isjijiidkani dheer ayay filla soomaaliya ilaa iminka ay ku dhigan tahay guddiga lagu muransan yahay iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada waqooyi sidoo kale horay uga baxday ballantii ahayd inay ciidamada gada ka soo saarto intaasi oo idil ayay u xayiran tahay doorashada soomaaliya calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.